بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينا آدي آد أياد أمنا سنتهي هو شرونتي ما أنت ماشي عن كم وقت مدحتوي ذا دقل مدك وارونتي هو آدي آد لو غفرح وروح بدن دتك ديجان كان يدول دودون أي إسكا كاشدين أو أي قبتين هو شرونتي وادي كبو قادين يا وانا كوهم بليين يا سيدا قروح ذا بدن يد اسمي ياشا قروح ذا بدن رونتي يو مدحتوي ذا سيدا أبا لارن باحد دان لرونتي marka la arko wax aad iyo aad loogu farxo waaye hambalyaan idin leeyahay dadka reer galmudug meel kasto ay joogaan astaan dawladeed oo muuqata oo xoog badan oo qurux badan ayaa ka muuqata runtii dhuusamareeb iyo caasimada galmudug runtii waqtiyo badan aan la soo maray oo hore galmudug marba heer ay joogtay maanta aad iyo aad ayay uga sareysaa meelihii ay joog jirtay meel u dhow maaha intaan iyo in la mid ay in dhow ma jiri jirin أستان علامة أتا إنتان كريه ما ورمرك واكا بدن يه إنتان لكن تانا أستان واه إن أو دهغان كو سوا كبانا يو أو سوا هرمرا يو شالنا مغالوين كي آن تغي رونتي مغالوين آدي آدو في عان اسم في عال في عان لأ وان قياسا يا دي خوارشتو آني جوغ لهين إني آدي آد إنتا أغسي أغسي بلارنا لهاين دولو ده قلمدو مدعوين هيدي iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka ee baan baryeynaya waana ku bogaadinaya shaqada iyo isku duubnaanta iyo wanaaga ka muuqdo waxaan rajaynaynaa in halkaas hore looga sii dhaqaaqo aan dib loo noqonin caqabadaha noor taagan oo intaan ayadoo khawaarijti joogto oo deegaanadii aan la mari karin oo badeecad kastay wax kasoo la keenay diyaarada lagu keenayo oo la waxeynayo intaan hadii la qabto ilaahay idinkiis biri dalku markuu xoroob wadooyinka furmaan oo baabuurka baska xamar ka soo baxaya oo dhuusamareeb imaanayo waxaan rajaynayaa in xawli aad iyo aad intaan uga fog galmudug inay ku sii dhaqaaqi doonto hambalyaan idin leeyahay madaxtooyadan waxay ka mid tahay madaxtooyooyinka kuwa ugu quruxda badanne uguna ballaaran ee maanta maxaan ku yidhaahdaa ka jira dowlad goboleedyada marka muxuu ahay intaasna dee dadaali ku timaday iskama ayan imaanin marka hambalyaan idin leenahay waa dib ogaadinaynaa shaqada halkeeda ka wada insha allah meeshaan quruxda badanne waa usoo nasiina doonaan hadii aan yiraahdo insha Allah yaa meel runtii lagu nasto oo aad iyo aad u qurux badan oo maxaa deganaanshii badan oo ka muuqda waaye marka hambalyo reer galmudug dhammaantiisa u dhantiin waxaad ilaa hambalyo aad iyo aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu